barashada luuqadda carabiga iyo diinta islaamka ee alqalam ayaa waxa uu munaasibad u qabtay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa macadkaasi sida uu magaalada boosaaso mar kale warbixintaasi nooga soo diray waryahayaga maxamed darwiish munaasabadan ayaa waxaa ku qalin jabinaya arday wax ka baratay macadka barashada diinta iyo luuqadda carabiga ee alqalam iyada oo dufcaddani ay noqonayso dufcaddii labaad ee ka baxda macadkani munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin arday qaar ka mid a culimaaudiinka boosaaso nabadoonno iyo ganacsato ugu horreynta ayaa munaasabadda waxaa kelmado wacdiga ka soo jeediyey sheekh cabdiraxmaan maxamed bukhaari saan u helno ballanqaadka ilaahay taqwada ilaahay baan idin dardaarmayaa ilaahayna aan ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudayo ina waafajiyo eelkeeda inaga dhig nabigeenna sala allahu aleyh wasalam markuu dadka isaga warramayo wuxuu dhihi jiray an atqaakum lillaahi wa akhshaakum haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka beri jiray oo ducooyinkaasi ducadiisa waxaa ka mid ahayd allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa waalcafaafa waalghina ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu amray oo yaa ayuha annabiyu taqillaha inay weyn tahay baad garanaysaa nabigeenna sala allahu aleyh wasalam baa ilaahay ka baryay ilaahay baa amraya subxaanahu wa tacaala oo dhahaya nabi maxamedow taqwada ilaali taqwada ku dadaal ittaqullaha ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhahay ka gadaal wacdiga sheekha ayaa isaguna waxaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey maamulaha macadka sheekh cabdulaahi bulbul waxa uuna ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray macadkani iyo ardayda tan qalin jabinaysa macad alqalam lillugati alcarabiya washariica alislaamiya macadka wuxuu ku magacaaban yahay alqalam ciwaankiisaasaana fariintii xambaarsan macadka alqalam maraaxil kala duwan buu leeyahay hoose dhexe sare iyo qaybta mihiidi ahaa ama waxa weeye asaaskii hoose ee dadka lagu soo dhisayay intaba ah dadka maraaxisha oo dhan ee kala duwan waa aqbalaya macadku waxaan isugu nimid xaflad dafcadii labaad ay qalin jabinayaan arday ka tirsan macadka alqalam gaar ahaan thanawiga ka qalin jabinaya dadka hadda qalin jabiyeyna dhammaantood waa wiilal weeyaan tii ka horreysay meesha isugu nimid lafteeda taasina waxay ahayd dumar bay ahaayeen oo gabdhay ahaayeen munaasabadduna ay ka soo qayb galeen cuqaal waxgarad ayaa isaguna waxaa hadalla ka soo jeediyey beeldaaja xaaji cali faarax ilaahay waxaa inan ka rajaynaynaa insha allah allah waxbarashadiina inay barakeeyo naftiina inay barakeeyo ciddii ka soo shaqaysay allah barakeeyo iyagana macalimiinta iyo kulliba intaas oo aad maaragtay ugala dhawaataan dacwaduna idinkayna sugaysaa ninkii wax bartay wax yaqaana dacwadu sugaysaa munaasabadduna intii ay socotay laga soo jeediyey hadallo waano iyo hambalyo ah ayaa isaguna waxaa munaasabadda ka soo qayb galay islamarkaasina hadalla ka soo jeediyey madaxa suuqgeynta ee shirkadda gulis cabdiraxmaan cabdulaahi jaamac dayax waxaan aada ugu faraxsanahay marna ma maqal asma caamaa jirta oo dhallinyarteenni haysata oo ah tahriib mucdamka dadka tahriiba waa dhallinyaro hooyooyin baa ku jira aabayaal baa ku jira dad dhexdhexaada ku jira laakiin dhallinyarada u badan dhallinyaradaa tahriibta samaynaysaa marna ma maqal dad kuliya sharaca ka soo baxay baa tahriibay weligay ma maqalaan weligay ma maqalaan alxamdulillah rabbilcaalamiin waa masiya aad leedihiin oo gaar idin ah waayo yaqiinta waxay keenaysaa qofku markuu cilmiga barto isaaqadu rabbi xaggiisa ka timaadaa yurub kama timaado maraykanna kama timaado afrika dhexdeedana laguma dhinto gaajo looma dhinto luqaddani waxay xambaarsan tahay marka waxa weeye thaqaafad bay xambaarsan tahay luqadda aad baranaysid waxay xambaarsan tahay diintaadii bay luqada carabiya xambaarsan tahay luqadda kalena waxay xambaarsan tahay luqa dhaqan kale xambaarsan luqadii in la diidan yahin ma ha u qaadanin luqad waa la baran karaa laakiin waa inaad waxa weeye niyaddaada waxa weeye tan kugu weyn tan xoogga la saarayo tan lagu dadaalayo ay noqoto maxay luqal carabiya noqoto munaasabadda ayaa ardaydii ku qalin jabinaysay waxa ay ku soo bandhigeen nadmiga alfiyatu ibnu malik iyo odhahyo kale oo carabi ku baxayay مصليا على النبي المصطفى وآله مستكملين شرفا وأستعين الله في ألفية مقاصد النحوي بها معوية وللمكان بهاء وإشراقا فجسيتم خيرا وأقدم الشكر لمدرسي معهد القلم الذين أوقدوا الجمرة وأورثوا الحكمة وأيقظوا الهمة فأنتم المشكورون المكرمون المحبورون munaasabadan ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo barayay ardaydan takharujtay waxaana ugu dambayntii munaasabadda lagu soo bandhigay su'aalo la weydiinayay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda waa maxamed cabdulaahi aadan darwiish somali channel magaalada boosaaso